daawad yaal kusoo dhawaada caalamsida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawararkii ugu dambeeyey haddii aad hore nala joogtana fadlan like saar madaxweynihii hore galmudug axmed geele xaaf ayaa isa soo dhiibay kadib markii uu nafta u yaabay oo arkay in dhuusan reeb 24 saac gudahooda lagu soo gebagabeeyey islamarkaasina gebi ahaantoodba ay iska casileen siyaasadii galmudug islamarkaasina gacanta qorqor ee ku jiran ayaa nafta inuu u yaabay isa soo dhiibay islamarkaasina sheegay inuu dowladda federaalka soomaaliya dhan walba kala heshiiyey si kastaba ahaatee markii uu arkay kadib ayuu asigana sheegay inuu dowladda federaalka soomaaliya heshiiyey wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin haynaya qodobo kale xasaasi iyo daawada nala joog madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid oo u waramay v o a ayaa sheegay inay heshiis la galeen axmed ducaale geele xaaf oo horey uga biyad diidanaa doorashadii dhuusamareeb ka dhacday qoorqoor lagu doortay islamarkaasina isku magacaabay madaxweyne asigoona dhisay baarlamaan asigoo kasoo jeeda dhankaas iyo gaalkacyo ciid ayaa carabka ku adkaystay in xaaf oo sheegan jiray inuu weli yahay madaxweynaha maamulka galmudug ayaa ka qanciyeen waxyaabihii uu ka tabanayay islamarkaasina kadib sheegay inuu raalli ka yahay qoorqoor islamarkaasina oo kasoo qaybgalaya caleemasaarka ay heshiiskii uu ogolaaday sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahiyo qodobadii ay ku heshiiyeen isagoona tilmaamay in si wada jir ah dhowaan loo shaacin doono asiga iyo qoladii la heshiisay wadahadalkan ayuu sidoo kale xusay inuu qayb ka yahay ballanqaadkii madaxweynaha maamulka galmudug ee garabka dowladda axmed cabdi kaarii qoorqoor oo ahaa inuu dhammeeyo dhammaan tabashooyinka laga qabo maamulkiisa iyo wax walba oo kasoo horjeedo reer galmudug ah islamarkaasina uu soo afjari doono waa qayb ka mid ah wadahadalada ballanqaadka madaxweyne axmed kaarii qoorqoor waxaana naga go-an ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka inuu nala fadhiisano cid walba oo tabasho qabta si aan u duubno ama macnaha aan horay ugu soconno galmudug loo dhan yahay oo aan khilaaf ku hor gudbanayn ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi galmudug ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay isku afgarteen in xaaf iyo hogaamiyaha ahlusunna ay kasoo qaybgaleen ama kasoo qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee galmudug ee qoorqoor islamarkaasina xoog lagu keenay galmudug doorasho xoogna lagu qabtay ahlusunna xoog lagu soo qabtay xaafna loo digoo la yidhi adiga ayaa next ah islamarkaasina isa soo dhiibay ugu dambeyntii maamulka qoorqoor iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa wado awood ciidan islamarkaasina cid kasta oo kasoo horjeeda soo xelgelinayso ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in wuxuu yidhi in isku afgarteen in xaaf iyo hogaamiyaha ahlusunna ay dhuusamareeb caleemasaarka kasoo wada degaan galmudug ayaa u muuqata inay haatan gashay weji cusub oo ay ugu gudbayso khilaafaadkii la degay maamulkaasi waxaana tallaabadani ay ka dhalatay markii dowladda soomaaliya ay ciidamo badan geysay magaalooyin ka tirsan gobolka galgaduud galmudug islamarkaasina gebi ahaanbay nafta u yaabeen dadkii kasoo horjeeday 20 saac keliya ayay qaadatay dagaalkii ahlusunna oo ahayd awoodda keliya ee ka jirta galmudug ayaa gebi ahaantoodba lasoo gebagabeeyey marka naga daawanaysaan waa caalamsida media fadlan nala joog dhinaca kale guddoomka labada aqali baarlamaanka oo magacaabis deg deg ah maanta sameeyey guddiga labada aqali ee baarlamaanka soomaaliya ayay waxa maanta magacaabeen guddi soo diyaarinaya xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan iyo cabdi xaashi cabdulaahi ayaa waxa ay go-aan ku gaareen in 7 xildhibaan oo labada aqal ka kooban islamarkaani ay laba dumar tahay ay ku jirto guddigaasi noqdaan inay arrintaasi loo xilsaaray axmed macalin faqi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ku jira iyo senator laga xusi karo maxamed amiin sheikh cusmaan ayaa yidhi 20-kii bishii hore ee febraayo ayaa waxaa madaxweyne farmaajo waxa uu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka xilli ay jiraan sida la sheegayo suluug ay qabaan maamul goboleedyada dalka iyo saamilayda kale ee siyaasadda ee dalka oo xisbiyada hoggaanka ku jiraan islamarkaasina dad badan halkaasi diideen haddii aan xildhibaanada magacaawno waxaa ka mid ah xildhibaan axmed macalin faqi 2 xildhibaan khaliif cabdi cumar 3 xildhibaan cabdirasaaq gaboobe 4 xildhibaan maxamed aadan maxamed soomaali xildhibaan cumar ismaaciil waberi xildhibaan biixi iimaan cige xildhibaan ibraahim yarow isaaq xildhibaan maxamed cabdulaahi siraaji xildhibaan lufti shariif maxamed xildhibaan dahabo suusow maxamed mahdi xildhibaan waxaa layidhi senator mahdi daahir sheekh nuur senator maxamed amiin sheekh cusmaan senator jawaahir maxamed cilmi senator xuseen sheekh maxamuud senator ayuub ismaaciil yuusuf senator bilaal idiris cabdiraxmaan senator axmed
maxaa yidhi axmed cabdixafiid maxamed. sidoo kale xubnahaasi ayaa loo xil saaray inay soo dhammaystiraan guddiga doorashooyinka islamarkaasna lagu muransan yahay oo khilaaf xooggan oo ka jiro maadaama siyaasadda dalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada dhammaan ay silugsiin islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya lagu eedaynaya inay marorsanayso doorashooyinka soo socota islamarkaasina ay doonaysa inay awood halkaas kula wareegto. si kastaba ha ahaatee khayre iyo farmaajo ayaa loo naxaa inay xilka militarinimo kula wareegaan islamarkaasina cid kastoo kasoo horjeedo fad ama hafad in arrintaasi lagu dhameeyo. si kastaba ahaatee doorasho cod iyo xalaal cod iyo qof ah ayay qabanayaan ayaa lagu yidhi. inkastoo dowladda federaalk soomaaliya ay si rasmi ah ugu dhawaaqin qaabka ay doorashada noqonayso maadaama ilaa iminka laga sugayo keliya sharcigii la saxiixay. si kastaba ahaatee maalinta filla soomaaliya ay ku dhawaaqdo doorashada noocaas ahi ama inay dhahdo xamar ayaa lagu qabanayaa doorasho qof iyo cod ah shacabka ay codeeyaan intaasoo meelna ayaa lagu qabanayaa waxaa halkaasi ka caddaan karta ayaa lagu leeyahay in dowladda federaalk soomaaliya kumanaan qof oo taageersan ay iskugu keentay islamarkaasina dhahdo farmaajo codeeya. sidoo kale gobollada dalka sida dhuusamareeb iyo meelaha qaarkood iyo johar iyo baydhabi inay geeyaan codad sanduuqyada codadka islamarkaasina la yidhaahdo shacabkii ayaa usoo codeeyey hebel sidaasina ay ku marorsadaan. si kastaba ahaatee wararkeen xiga ayaan kusoo duuban doonaa arrimaha doorashooyinka falaqeyn ku saabsan sida media la joog fadla al-shabaab oo hortaagan dhismaha madaxtooyada maamul goboleed islamarkaasina xog xasaasi laga soo saaray hal sano kadib weli maamulka hirshabeelle kuma guulaysan inay bilaabaan dhismaha xarumaha madaxtooyada iyo baarlamaanka hirshabeelle oo ay maalgelinaysa dowladda soomaaliya. al-shabaab ayaa sanadkii hore baajiyey dhismaha kadib markii ay u hanjabeen shaqaalihii dhisayay wadayaasha gaadiidka qalabka soo qaadi lahaa iyo ceelasha biyaha dhismaha bixiya. al-shabaab ayaa dadkaasi ugu hanjabay dil waxaana ilaa hadda aan jirin isku day ay ku saabsan dhismaha iyadoo ay maamulka hore u burburiyeen dhismayaashii hore ee madaxtooyada iyo baarlamaanka oo si kumeel gaar ah loogu shaqayn jiray. ilo wareedii ayaa sheegay in hirshabeelle ay wadi weysay dhismaha sababo amni awgeed waxaana loogu goodiyey qof kasta oo door ku yeesha dhismahaasi in la dili doono islamarkaasina meel kasta oo wanted ka noqonayo. baarlamaanka hirshabeelle hadda ma lahan xarun ay ku shiraan waxaana loo kireeyaa hoolka hotel ku yaala johar oo qayb ka mid ahay degan yihiin mas-uuliyiintii hirshabeelle halka madaxtooyadana laga dhigay xarun ay leedahay hay-ad ka shaqeysa arrimaha beeraha oo ku taala magaalada johar. ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa sanadkii hore dhagax dhigay dhismaha xarunta madaxtooyada baarlamaanka iyo xarumo wasaaradood hase yeeshee waxaa muddo kadib joojiyey dhismahaasi ururka al-shabaab islamarkaasina cid kasta oo ka qayb qaadata telefoon usoo diray islamarkaasina u hanjabay. arrintani waxay dhabarjab ku tahay hirshabeelle oo sugila ammaanka magaalada johar oo ah xarunta uu ku shaqeeyo maamulka hirshabeelle. si kastaba ahaatee fadeexad weyn ayay ku noqotay maamulkaasi islamarkaasina dhisala cabsi ay ka qabaan ururka al-shabaab. dhinaca kale soomaaliland waxaa loo kala qaybsamay reerreer ee sharciga ha shaqeeyo ayaa la yidhi. suldaanka guud ee beelaha soomaaliland suldaan maxamed cabdiqaadir ayaa maanta sheegay in soomaaliland loo qaybsamay qeyb reerreer ah islamarkaana loo baahan yahay in sharciga uu shaqeeyo. suldaan maxamed cabdiqaadir ayaa ka dhawaajiyey in loo siman yahay nidaamka dowliga ah haddii middaasi beddelkeeda dhacdana ay soomaaliland u horseedi doonto dagaal sokeeya oo cawaaqib xun ah ayuu yidhi. suldaanka ayaa madaxda ugu sarreysa soomaaliland ugu baaqay inay wax ka beddelaan qaabka oo uu sheegay inay reeraha lagu kala qaybiyo middaasina uu abuurayso xaalad nabadgelyo darro sidaa uu hadalka u dhigay. suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi dalka reerreer baa loo qaybsaday ee dowladda sharciga ku shaqeyso madaxda soomaaliland ka talisa waxaanu ka codsanaynaa inay nidaamkaasi beddelaan xukunka iyo xukuumaddaba waa loo siman yahay laakiin haddii uu yidhi xukuumaddii dadkii kala kaxeen wuxuu yidhi kala kaxayso waxay soo wadaa waa dagaal sokeeya ayuu yidhi. madaxda iyo hoggaanka dalka waxaan kula talinayaa inay ka feejignaadaan inay sabab u noqdaan dagaal sokeeya ee dalka ka dhaca reerahana lagu kala qaybiyo wuxuu yidhi danta dadkuna waxay ku jirtaa nabadgelyada ayuu yidhi. wuxuu intaasi kusii daray haddii ay wax nabadgelyo darro ahi la abuurayo cidda abuureysa waa inay joojisaa soomaaliland nidaama wuxuu yidhi nimadana iyo wadaniyadda waa in la ilaaliyaa oo wax laga heshiin karo aan la iska dhigin wax culus ayuu yidhi. xukuumadda soomaaliland ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa inay reero gacra ay ku taxdo xilalka u sarreysa middaasi oo beelaha qaar ay dega deegaanadeeda u horseeda inay abuuraan jabhado ka dhan ah kasoo horjeeda maamulka ama madaxweynaha
madaxweynahaasi Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ahaatee, Suldaankani ayaa ugu baaqay madaxda inay arintaasi ka fogaadaan. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan marnaba ma joojin doono, ayuu yiri qaxootiga ku qulqulay Yurub waa aan fasaxayaa. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu ka hor wareegayo qaxooti badan oo ka gudbi doona xadka ay la leeyihiin Yurub, ayuu yiri. Wuxuu yiri tirada ayaa la rajaynayaa inay gaadho maalmaha soo socdan ku dhawaad 30,000, sida uu sheegay khudbad uu madaxweyne Erdogan u jeediyey xildhibaanada ka tirsan xisbigiisa, oo ayuu ku sheegay in dowladda Suuriya ay ka qoomameyn doonto dilkii ciidamadiisa, ayuu yiri. Wuxuu sidoo kale Mr. Erdogan sheegay inuu albaabada u furay dhammaan qaxootigii doonayay inay qaaradda Yurub u tallaabaan, dalkiisuna oo wixii hadda ka dambeeya uu dul qaadanaynin qaxooti tiro badan inay ku soo qulqulaan. Madaxweyne Erdogan waxa kale oo uu sheegay in albaabada qaxootiga Yurub u tallaabaya uu furan yahay maalmaha soo socda, wuxuu yiri in sidaa uu sii furnaanayaan, ayuu yiri. Dalka Griigana wuxuu sheegay inuu xadkiisa ku xidhay kumanaan qaxooti sharci darro ah oo dhinaca Turkiga ka soo geli lahaa dalkiisa, iyagoona sunta dadka kaga ilmeysiisa kala eryay dad isa soo buux dhaafiyay xuduudkiisa, ayaa yidhi. Madaxweyne Erdogan oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee xisbiga la hadlayay wuxuu sheegay in madaxweyne Putin oo weydiistay Ruushka inuu danta uu Turkiga ka leeyahay gobolka Idlib uu ka leexdo si uu Turkiga kaliya u wajaho dowlad Suuriya, ayaa yidhi. Erdogan wuxuu wadamada reer galbeedka ku eedeeyey ballamihii ay horay u qaadeen ee ku saabsanaa qaxootiga inay jebiyeen ama ay ka baxeen. Go'aanka uu Turkiga qaatay ayaa ku soo beegmaya xilli Turkiga ku dhawaad 33 askari waqooyiga Suuriya ee gobolka Idlib ay uga dileen ciidamada Suuriya ee Bashar al-Assad. Dalka Griigana wuxuu sheegay inuu xadkiisa uu ka xidhay kumanaan qaxooti sharci darro ah oo dhinaca Turkiga ka soo geli lahaa dalkiisa, iyagoo sunta dadka kaga ilmeysiiyana ku kala eryay dad isa soo buux dhaafiyay xuduudda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi gaari doona midowga Yurub, isla markaasina dadkaasi iminka ayay xaki dhooban yihiin, oo waxaa la leeyahay qabowga ayaa halkaasi ku haayo. Soomaali badan ayaa ka mid ah halka qaar kalena markii xadka la xiray ay dib u soo laabteen. Fadlan nala joog.